بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونعكسنا خياتي الدوري أشق قيمة هي قدرين تنقم دون ملك الصوع عالم كان نقد دوري إنسان واحد كسر دواتان وركة تلفيشن قرن كسومالي لان ودين كي من يحرون تيسا كوباد إيه مجال ده هرجيسا وده بدأ هو وركة وجود دور كرولنا وحكم دا مدحوينها جمهورية سومالي لان مدن أحمد محمد محمود سيلان يو يا حريقة كتر إيشان كيلومتر وكم دا وده يسكوح ريسا مجال ده توني وقول عضي qaar kamid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay soo dhaweeyay khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo shalay u jeediyay shacabka Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shacabka Soomaaliland ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Soomaaliland maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay ka warabeen xaaladda nabadgelyada ee gobolkaasi Togdheer waxaan sheegayna in la soo aftaray shaqaaqadii maalintii shalay ka dhacday magaalada Burco qaar kamid ah uqasha gobolka Gabiley ayaa ugu baaqay asxaabta mucaaridka inaan loo baahnaan xilligan kicinta shacabiga marayaha telefishinka qaranka Soomaaliland mudane Khadar Cali Gaas ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhameystay fasax uu ku joogay dalka dibadiisa intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu door karo leh haatanow diyaar garooba warkii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray 5 kilometir oo ka mid ah wadada isku xiraysa tuulooyinka Toon iyo Qoolcaday wara murtaasi ku saabsanna waxaa nooga diyaariyay wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gudanaya waajibaadkiisa shaqeeya caadiga ee shacabka Soomaaliland u doorteen ayaa si rasmi ah waxa uu xadhigga uga jaray samaynta jidka isku xira magaalooyinka Toon ilaa Qoolcaday kaasoo dhererkiisu uu yahay 5 kilomitir madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayay waxaa si diirran loogu soo dhaweynayay inta u dhaxaysa magaalada Hargeysa ilaa iyo Qoolcaday halkaas oo shacabka Soomaaliland ee intaasii degan ay wadada hareeraheeda taagnaayeen si ay u soo dhaweeyaan madaxweynaha Soomaaliland jidkaasi isku xira magaalada Toon ilaa Qoolcaday oo iska kaashadeen hirgelintiisa xukuumadda Soomaaliland iyo dadweynaha degan deegaankaasi ayaa madaxweynaha Soomaaliland uu xariga ka jaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu si rasmi ah xariga uga jaray jidkaasi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey xarig ka jarista jidkaasi gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo ugu horreyn xafladaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday maraaxiilkii ay soo martay wadadaasi kaasoo uga mahadceliyay xukuumadda Soomaaliland gudoomiyaha deegaankaasi mudane Rashiid Maxamed Jaambiir oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliland uu ku hambalyeeyay sida qiimaha leh ee dalkan ay uga wado horumarka qaybihiisa kala duwan kaasoo shacabka Soomaaliland ugu baaqay inaanay siyaasadda ku dhex milmin ee ay u daayaan cidda ay khusayso gudoomiye ku-xigeenka wadada cad Sheikh Maxamed Cali Geedi ayaa isaguna waxa uu si cilmiyaysan oo diiniyaa uu shacabka Soomaaliland ugu tilmaamay faa'iidada uu amnigu leeyahay iyo sida Islaamku u caddeeyay adeecidda madaxda markaasi hoggaaminaysa Sheikh Maxamed Cali Geedi mar uu ka hadlay marxaladii ay wadadani soo martay ayaa waxa uu iftiimiyey ilaahay faldigii 82 kilomitir baa dhamaaday oo dowladdu shan ku dartay anaguna shan iyo labaatan baanu sameynay saddex labaatan baanu sameynay dowladduna shan bay samaysay ilaahay dembigooda dhaafay shantii kalaa way dhigeen suldaanka guud ee salaadiinta Soomaaliland suldaan maxamed suldaan cabdiqaadir oo isna madashaasi ka hadlay ayaa cudur ku taageeray waxqabadka xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo ummaddu doorashay gashay si xor ah
ayaa loo codeeyey wax qabiilna laguma codaynin. Madaxweynaha waxaa doortay 89% madaxweyne. Dhismaha waddada inta ka hadlay naga dhameeya, anaguna tiinna waa dhammaystiraynaa. Shacabiga reer Soomaalilandna waxaan leeyahay, madaxweynuhu waa kaynu dooranay, xoog iyo cunfi cidina kuma ridi karto. Asalkaba dadku ballan baanu annagu horey ugu jirray, ballanka iyagii waa noo taagan yahay uun meel kastaba ha joogtay. Maxamed Iidin Biilla, taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada oo isna halkaasi ka hadlayn, ayaa caddeeyey sida deegaankani uu hiil iyo hoob ula berbertaagan yahay xukuumadda Soomaaliland waxqabadka ay samaynayso. Xildhibaan Dheego, isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Soomaaliland, ayaa isaguna waxa uu sheegay in samaynta waddooyinka Soomaaliland ay ka mid yihiin halgowlayaasha iyo isu socodka xukuumaddana ay tahay mid ku tilmaaman samaynta waddooyinka Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Cali Maxamed Ruur Cabdi oo isna ka hadlay madashaasi ayaa uga mahad celiyey beelweynta deganjiidaasi sida qiimaha leh iyo geesinimadu ay ku dheehan tahay ee waxay u qabsadeen. Waxaan madaxweyne ugu faanayaa halka ay abtiyaashay kaga foogan yihiin soo dhoweynta qaranka, marxabaysiinta muxuu ahay madaxdooda, taageeridda qarankooda, horumarinta waddanka oo ay ka mid tahay waddada aynu maanta soo marray, iyo halkay higsanayaan iyo ragga ila socda ee shalay abtiyaashood ku foognaaday inay waddooyinka gubaan. Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka dhigay xaaladda ka taagan golaha wakiilada ee Soomaaliland. Waxa maantiina weyto la ysbarbardhigay laba casho ka hor, waxa la ysbarbardhigay oo idaacadda BBC-du tidhi subaxnimadii 8:00 saacay tidhi waxay ku dhawaaqday baarlamaanka habaarka qaba oo ishaya oo weligii ishaynaya oo meela isku cafiyaan aanay jirin oo isu wada ciil qaba oo mindiyaha isu sita oo xamar wada fadhiya baarlamaankaasay tilmaantay oo tidhi weli khilaafkii halkiisii buu marayaa. Waana ka sii daray, waxay ku dartay baarlamaankii Soomaaliland way ishayaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland mudane Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isaguna waxa uu caddeeyey sida dadweynaha deegaankani ay mar kasta ugu heelan yihiin taageerada xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Siraayo. Waxaanu ka warramay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay iyo weliba sida qaranka Soomaaliland uu horumar la taaban karo uu maalinba maalinta ka dambeysa uu samaynayo. Waxaan sheegayaa oo aan xasuusinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta maanta tirada badan leh halkan ka sheegay inay asal u tahay oo deegaankan iyo dadkani ay yihiin dadkii hargeysana aasaasay, nabaddana aasaasi kara, waxna ku tari kara, markhaatina ay u tahay inay yihiin kuwa keliya ee 82 kilomitir oo laamiya sameeyey, cid kaloo ku labay ma jirto. Waxa kaloo aan sheegayaa caddeynayaa dalkeenni waxaad moodaa marka aynu doorashooyin soo dhowaadaanba in uu mid cusubi is-odhanayo halkanay ku jirtaa arrintii oo wax dhaqdhaqaajinayo. Waa mid aan berigii hore maryaalool iyo maleeshiya toona ahayn, kaasaa xanuunka ma yaqaano gadaal buu ka yimid oo waliba dhinaca marya aloolku ahaa beriga. Haddana maantuu doonayaa inuu horgalo qayb ka mida bulshadii oo uu colaad u horseedo. Waxaan leenahay ninka wanaagsani si wanaagsan buu wax ku doonaa dadkaana arka, laakiin madaxweyne waxaan hortooda dadka kuu sheegayaa deegaankan iyo shacbigani waxay kugu garab taagan yihiin
نبت جليدة عد كستو عدن قابتنا قرب كاقا يستاقيا وارسوما وزير وزارة مدى طويلة يشمريد الصومال لنظر حرسي علي حاج حسن ويساقنا هالكاسي كهاللي اي روحة وشيقين إن حكومة الصومال لن اي مركز كود دالسو سيدي شعب كيدا اي مركز اوغلق اي قادن لحين ورمركة داكو وصمين ايو آدي آدان هنتي وغفر حسنة هاي كولان كان قيمها بدن له وانا ايدي كما هاد علينا سو دوينتا ايو شرفتا ايو قبل نمدا آمد حوينا كو قابشين آدي آدبان ايدي كما هاد علينا اينا ايدي كوبو قادنين انتا كدب ودادا سلحلي وينيكي كوضا شقيرين اي نقو يو امكو وحسب سوشيقي مينو وحفل ايا عودسو وحوهي هلكا عن كبلوني هلكا عن جين ورمين يسكو درسنا مسوينو كالغادنا ارما قابسانا دويدو أما بلان اسكو درسنا بركي وري اسكو درس بين اسكوغي أما إنه كلا قاد بيدك أنا واي وارو قلا مش اللي يهدو ودادا هدي الله كديقو انتي عودس تاني يكب بدن بدولو دو ديار بيوت مدعوناك مريد سومالي لاندر أحمد محمد محمود سيراني وقب قبدي مراسبة داسي كهال لي أي وقم هاد عري يددونا كودا قنشي داسي صدقيمة أي كرامات لي أي وصول دويان إسلامار كان أي وقوم موشيان تغريد البحداء آدي آدي آد بعد كوب هذا نيا صرفت أي سردوين تقييم على يقالة هل كان اللغة قابلة آدي آد بعد كوب آدي آد بعد كوب هذا علينا نيا سيد عدد يدينا هيد دقيقة يدينا هيد وحفر حد والنوع حفلة دك سوق بكل قدر وحفر حد والنوع إن المنطقة وده هول قرن إنه كود قيب قرن إنه وضد عد اسمه هذا إنه هرو مركة يدلك هرو مركة واجب بعد نجس سارن حيل بعد نجس سارن دولة دي قارة كانوا هاي وحي يدلك هرو مركة ساعة ودوين كي وحي الشعب يقول كود درسنا يو كود درسنا يبا إن أنا كعو إنه قعن كسي إنه واجب يحل سارن ويا واجب كان سب بعد أيام نجس صوب عنا قعنا وكجي سنة إن شاء الله تعالى في أول بعد وكجي سنة أنا أدي هذا المقدار سلف عن روس لويسين هرو مركة دلك إيه نبت قرير دلكو ووح مهم واهر مركة قرق هدي عينا ولشركو ورشقينن ومدو ميلس ورتاقن وحانو هيداد إيه ومد لغو دورتاي دورة شر لغو دورتاي وحانو كورن بيد قاب دورة شو شرعي عانو كورن بيد قاب شرعي عانو كاقبحنا إن شاء الله تعالى انتا كور ريسانا وحانو شقيننا ومد إيه دلك إيه دد كارو شقيننا وحانو عطساننا ومد إيه دلك إيه آمنان النقر وآمنسان هاي كالسوني بدن النسيسان سيدا عدوسيسان آد ياد بادوكو باد علينا وحاد دقود أنقر نقاط تلقشان إنان وحانو كالحاد أمد يدا أي سيشيرين أي وحانو قبك روا أنو قبان أنو هده يتاه ودويكا هده هرو مريته يدالكا انتي بكارو قبان وح مغضو أحادو اللو ودوكي ويا دلع كسي تهيبا انت كاردين إن شاء الله وانو كردين دونا واركسي بدد دونا مركا وحان رتيريا إنو الهي قرب كيدا قلو إنه الوحور قصده إنه الميلو قصور جسده وحمان يدباته وضعنا أهل يسكل لحنو يسكل دلو وزيرك وسارة دارمها قدها جمهوريادة سومالي للمدان علي محمد ورن عده أي شعبك سومالي لانقوبة قينة إلى شدا النبت قليادة يحسلوني دا كترت سومالي لان ورامور تاسيه كوساب سنة وحنو دياري وريها إيقا حمس علي بلبل وزيرك أريمها قدها سومالي علي محمد ورن عده أي قباق شعبك سومالي إني بدكليد سيوانو الاليان سيدو كروحة وقباق يحس بيضا معارض كسومالي إني جوجة وحي قلاسة كوابو ريا قدها ديقا ندى سومالي إساكو كهل لأي حالة ديه وقدن بيهي يعني إن عخلافات كقولها وكيل ذي لنعا أماكا أي وزيرك وزارة داريمها قدها سومالي وعفيس كيسا كلها الله واربعين تكاهو القشاء قدها سمال لدو حانو لي كنتي عالم كوحي نغو مجيرتا ومانتا اين اوغنا هاي دمان دوني دا اين صفكو هوركا جيرو دلالكا اوغنا بتقريبا في عان دوني دا خاصان افريكا ورنتي اين اوغنا هاي ايو دلالكا عرب تبا واين اوغنا هاي دباتوينكا ايو فول حمدا ايو الضيعة ay ku nool yihiin dalalka badankood maanta ay naqaano haw banaadeen dalalka carabta iyo meelo kale oo farabadaniba way ka socdaan rabshado iyo dhibaatooyin aan loo baahnayn runtii dhaxalsiiyay dayaca arurtooda haweenkooda nuulkooda waayeelkooda iyo dhamaan bulshooyinka ku dhaqan dhulka oo had iyo jeer waxaanu ku aragnaa TV-yada iyo idaacadaha aynu daawano dibka haysta umadaha qaarkood
هدي أنا من هاي أمضى غير سومان لأن يدون لنا اعترافين هدنا واحد نكوجول السنة يري وين دولدي الشعبة هنا نكعمها يسوق هنا يمان كين بقى هنا نكشق إنه نبت جديد الكينن وآه هنتي لو قب العلن إلى هاي نقوم من نستي ونسي تاسو واحد ندخل سيسين ما أنت أمو قنو إن أمض عالم ككب محو هاي ما عدير كله هو أركتان هدي يشر وفودة يدلك إنه يمادة ورنتي لنا نقطة رأي ونعكسن يا أركتو ونعكسن وحوين كتر يا إن نقطة دل لاعترافه دوني ذلك من نقطة رنتي وحن آد يا آد وحما هاي دعدي شرط دعدي كده على ذلك يقولون كم عارض هو أي كوب باقين هنتدي قرن كان وها أحيد وقيمة حبلنا هاي النبض جليد إنه وحي الله يو أنا جو قبة أنا فكر كي وهاي إنه ولا بدل كان حماية هناك وحي وكج يستوي وراح يسافتم الدهنة حد أنا وح عن شعر هل كنا آدي هذا وما حد نقو دمان برشدة فير سومالي لان جارهان برشدة فير هرجيسة ورنتي لقاها كفرستي المدى يحاسك السياسيين تقار كل اي بلشي هورتي ذا كموتيان يوو دوني يدنا اقارة والشخصية هانا ديني كفر شدان ان بلشي ذا ريال سومان لادمان تا اي كبح ذاي او اه بلشي واي عرقا او المدى سو هاد يتشير لبات ذا اي لاد هاي ان قلبك تشيرين ده محو هاي مندر كهراء inay dhibaatooyin badan ku soo lagu soo muxuu hay geesiye oo ay la kulmeen waan oran kale waxa weeyaan umadaha caalamka maanta ugu way aragsan umada reer Soomaaliland way intaas oo goor ayaa siyaasi gidaarka madaxa ugu dhuftay oo ka soo gaeen maanta sawu umad garanaysa dantooda marka waxaan jeclay bulshada reer Soomaaliland inaan uga mahadnaqo guud ahaan iyo gaar ahaan reer Hargeysa sida ay uga dhagacadeeyeen waxyaabihii baroordiiq dhahay loola yimid dalkani waa dal ku dhisan sharci doorashooyin iyo wax ka fog qabyaalada qabyaaladu ma aha wax dhiqi kara dalkan mana aha wax xukun lagu gaari karo mana aha qabyaaladu wax cid inta laga qaado xukun cid kale ku fadhiisan karta ma aha waxa weeyaan qabyaaladu waa wax foolxun dalkana uu ka gudbay dibkeedana ay hore u soo arkeen marka bulshada reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa cadaw wakiileen u leenahay waxa weeyaan waa qabyaalada iyo amni xumada inaan dhamaantiin dhinac uga soo wada jeesano oo muxuu ahaay dowlad iyo shacab aan iska kaalmaysano oo cidda doonaysa hadii ay tahay cadaw gudood ama mid dabadeedba ee doonaysa inay darooliso dhimaha ama gidaarka adiga aan u dhignay nabadgelyada inay ka digtoonaadaan waxaan ugu baaqayaa shacabka inay iyaga iyo ciidamadooda amniga wada shaqeeyaan oo aanay noqon qaar la iska horkeeno laakiin noqda qaar saf ballaaran ugu wada jira inay ilaashadaan danahooda iyo nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda baan runtii u soo jeedinayaa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay soo dhaweeyeen khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo shalay u jeediyay shacabka Soomaaliland wariyahayaga khadar qulee ayaa warkaasi noo diyaariyay dadweynaha ku dhaqan caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa ayaa si diirran u soo dhaweeyay khudbadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee maalintii shalay tolahayd maran mikrofoonka maanta la dhex qaadnay ayaa waxay noo sheegeen inay aad u taageersan yihiin xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kalena waxay ka hadleen oo ay farin adag u direen xisbiga wadan iyo ay soo jeediyeen kala saaraan danaha gaarka iyo qadiyadda Soomaaliland shacabkan caasimadda Hargeysa ayaa dareenkoodu ka muuqatay sida ay uga xun yihiin wax walba oo wax u dhimaya qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan soo dhigay khudbadii madaxweyne Siilaayo uu jeediyay ee uu ku xalinayay khilaafka golaha baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka iyagoo ah qaybta ugu muhiimsan ee wadanka inay khilaafkooda ku xalistaan si wada hadal ah waxaan u ducaynayaa dhamaan shicibka Soomaaliland waxaan leeyahay buuqa iyo qeylada ma fiicna iyo rabshadu waxa weeyaan anagu mar walba waxaan ku taageersanay dawladda wax qabad ka muuqda waa tajabul oo wax la taaban karo ma aha iska hadal waa waxa waa 1 2 3 4 waa wax lagu tiri karo waxa dawladdu qabatay
madaxweynuhu wuxuu ku hadlayna waa wax macquula dad bayna waa loo soo qoray xagee loo soo qoray su'aal baaba la weydiinay saani buu ga jawaabiyay marka madaxweynaha sidiisaba waan ku taageersanay hadalladan uu leeyahay waxa timid tan xildhibaanada xildhibaanku dadka kama weyna waad arkaysaa sicil cilmi rooble oo inuu ku naqaano mucaaradad iyo garabeyshan inuu hor kacayay ummad iyo ciyaal yaryar taasina dad wax qaban maaha hadduu khalas sameeyo waa la qabanaya anaa la xidhi karaa isagaa la xidhi karaya marka waxa weeyaan waa runta aynu ka sheegno imika maanta markuu ra-iisul baarlamaanku burca joogay halkaa wuxuu ka sameynayay waad arkaysa Hargeysa markaan tago fitakan ka abuuro way iska caddayd waxaynu u dulqaadan karayna maaha nabadgelyadu waa noo dan isagay u dan tahay dee markuu noo khudbadeynaya waa inuu naga daayo qaryaalada iyo maqla iyo caaqiliga daba hadla waa naga daayo waxa weeyaan waad arkaysaa way caddayd inaan Hargeysa laga doorani waayo qof keliya mudaharaad ku ka samayn salmi uu ah halkaasaanu wada joognay dowladdayada waan wada taageersanayn isagana waxaan leenahay haddaa cod naga doonayso dee guddoomiye sida sharafta ku jirto laba xasaanadood baa isku haysata lagu ogolyahay anagu bilaa camal baabulnah labada xasaanadood isku hayso laakiinse sharafta ilaali waddanka waxaanu idiin sheegaynaa dhallinyaro ninka la ninka xukuumadda maanta dhisa ka hor yimaada waanu ka soo horjeednaa waanu ka soo horjeednaa annagu reer Hargeysanahay dalkaygii weeyey nin beri ka yimidna ma yeelayno nin galbeed ka yimidna ma yeelayno Hargeysaan nabadgelayna ruux ayaa daara anaga leh nin la taabta ma ogolin nin walba ku calaac qaado ku calaac madaxda lama afla gaadeeyo lama lagamana abaal dhaco soo garab waxa weeyaan madaxda haddii qaldantana si wanaagsan baa oo asluub leh baa loo toosiyaa soo garme haddaanay qaldanayna dee lamaba doonto waxaa jiray laba goor saddex goor buu mar walba ciro uu jira bisha 17 waxaan qabanayaa sabtida dhowr goor buu shirkaasi ku baajiyay xamar waxaa jiray shir shal uu ku beegnaa soo garme mar walba wuxuu ku beegayaa ay koonfurta waxa ka socda ciro waxa weeyaan dalkan wuxuu ka damcay hal isweydiiyo xisbiyada mucaaradka ah aan waxaan fariin halkan uga soo jeedinayaa inay ka digtoonaadaan wax kasta oo khalkhal iyo nabadgelyada halis gelinaya aan gudoomiyaha xisbiga wadani ahna golaha gudoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay awoodaada waa inaad kala saartaa ta xisbigaaga iyo ta ta maxayhayd ta qaranka mudanayaasha golaha wakiilada ee iyagu caadeystay inay mar walba khilaaf iyo wax aan jirin ay ku jahwareeriyaan shacabiga waxaan leeyahay ummadiina u tura khudbadii madaxweynuhu si wanaagsan bay u dhacday oo si wanaagsan buu ku hadlay waxa weeyaan annagu waxaanu ayidaynaa dowladdii kolkaas soconaysa ee waddanka uu ku maganaysa wuxuu u socota inaanu annagu ayidno dadka iyaga shicibka ah ee masaakiinta ah waa inaanay ku meeraysan nimanka baarlamaanka ku jira 9 sannadood bay haysteen noo dagaalan reer ahaanna ma aqbalayno dadweynaha ku dhaqan caasimadda jamhuuriyadda soomaaliland ee Hargeysa ayaa si diirran u soo dhaweeyey khudbaddii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland sidoo kalena farriin adagu diray xisbiyada mucaaradka ay u soo jeediyeen inay kala gartaan qaranimada soomaaliland iyo mucaaradada cabdi cumar jibriil iyo khadar maxamed maxamuud telefishin qaranka soomaaliland bartamaha caasimadda Hargeysa qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka awdal ayaa u soo jeediyey xisbiga wadani inay ku dhaqmaan shuruucda waddanka u taala waraamuurtaasi ku saabsanna waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Abakar Xasan Caafi cuqaasha gobolka awdal ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel Haldoor ee magaalada Boorama waxaana ay isbarbar taageen xukuumadda uu garwadanka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo waxaa sidoo kale ay mudnaanta ku siiyeen adkeynta nabadgelyada iyo jiritaanka qaranimada Soomaaliland ee tacabka badani ku baxay waa ninkii hoolaa weesay wuxuu yidhi waa naftaadee naanidaha jabin wixii aan ku dhisnay Boorama ee inaan uga hayn naga gaadhay ee midnimo aha maanta in dheeldheel haddana wax ku dhaco waxay inagu tahay doqonnimo Soomaaliland magacu mafcu wuxuu ku deeq mafca nin un baa cuna magacuna dadku wada gaadha Soomaaliland waxay ku dhisan tahay waxa weeyaan nabad wax walba nabadgelya lagu helaa haddii nabadgelyada waxbar jiri mayso horumar jiri maayo tacliin ma jirayso wax lagu faana jiri maayo waxaan leen marka horese nabadgelyada halayn inaan wixii waxyeelo ku soo gaadhay shalay dadkii la kiciyey ee mudaharaadada u kacay in waxyeelo ku soo gaadhay inaan uga tacsiinno inaan waxaan leenahay
الله إلهي اللي بتقليله مركلة عقاش وحي قاشان كا الضرورين دمع قبيل كا كردسان اي احساب تمعارد كا جمهورية دا سوماليلاند او اي كنت المامين كوا فالقلده كوضا دل كا سوماليلاند خرمي قبيل كل كا لقوا وضا هلا يرا وحلا يسكرب دقا ماها خرم با اللقو نول يا يكونا دسان هاي قبيل كمان نولي وكان سومر نوي نبابي إلا قد تكتون هادنا ويتهاي aran nimada ay nimada halay noo daayo nimo hayda aan loo xabanaan halo daayo wuxuu halo daayo say wuxuu doorayayaga og yaan qabiil lagu saleeynin in dowlad ay maashay noo dhisan yaan qabiil lagu saleeynin yaan qabiil lagu dubinin halaga daayaan leenahay halaga daayo qabiil waxba ay nagu daayo maayaan qaran nimo wax nagu daayaan tii shalay yaan loo noqonay qaran nimo ji halo daayo qaran laga orday qabiil lagu ordaya waa goornade meel la baraarugay bana aadam kumar uu buu ka fashada amtuha sidoo kale waxay waano salka ku haysa tanaasul iyo afkarad u direen golaha wakiilada Soomaaliland ee muddo dheer xagga sharci dejinta u qabilsan dalka Soomaaliland iyagoo waliba carabka ku dhuftey in la ilaaliyo sharciyada u yaala golaha wakiilada Soomaaliland waxaan leeyahay golyaashii qaranka ee dalku lahay la doorto nabadgelyada lugaha ku walaaqina wixii naga dhaxeeya wada hadal iyo fadhi ku yahay cuqaashi gobolka awdal magaalada Boorama caasimadda Boorama waxaan leeyahay fadhigii shalay halaga noqdo ninka wax doonayowna reer ka dhigino tolay reer hebel u hawlanin nasiibkaaga qaado halkaas soo tag oo dadweynaha leeyahay war dadweynuhu xukuumad baan leenahay madaxweynaan leenahay golo waxaan leenahay guurti golo waxaan leenahay baarlamaan xukuumad baan leenahay haloo daayo taladooda oo golo baan iska dhaafna wanagii footaysanaynay golo arreebna lahayne waxaan u footaynaynaa maqal u ahaa waxaan leenahay arrintu yaynay naga xumaanin waana markii horeysay ee cuqaasha gobolkan awdal ay cadeeyaan in la ilaaliyo nabadgelyada uu ku caanbaxay dalkan Soomaaliland waafi tv ga qaranka Soomaaliland wararka kale dalka gudiisa naga soo gaadhayna waxa kamida xubno kamida salaadinta iyo boqorada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shir jiraayay oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen dhacdadii shalayto iyagoo ku tilmaamay inay tahay wax aad looga xumaado waxana dadka reer Soomaaliland guud ahaanba u soo jeediyeen in nabadgelyadu uu yahay shayga ugu qiimaha badan ee Soomaaliland haysto isla markaana loo baahan yahay in la ilaashado iyagoo geesta kalena xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in lagu ekaado xayndaabka loolanka dhinaca siyaasadda ee xisbi ahaaneed hase ahaatee aan marnaba laga ogolaan doonin in ay habeereed iyo olole aan gaarin xilligiisii ay ku tallaabsadaan taasi oo aba yidhaahdeen mid bulshada iska horkeedi karta geesta kalena waxa ay ammaan iyo mahadnaqba u soo jeediyeen golaha guurtida waxaan halkan isugu nimid waxaan qaadan kari weynay walaalahanba iska daba dhacayay shalay ha u daraatay hadduu sii socdana fool xuma gelaya waan qaadan kari weynay waxaanu ka hadlaynaa oon leenahay inagoo nabada dee inaynu colaada baabulana maaha inagoo dowlad leh inaynu dowlad meesha ka saarno inu beelo uu noqonana maaha ilaahay hayni nabadgeliyo haynoo naxariisto intaa dabadeed waan ku darayaa in sidaa laga dhawaajiyay waxaan gurmad ka nahay halkan oo aanu nimi wixii inagu dhacay shalayto waanu qaadan kari weynay dhaqanka aanu nahay iyo mas'uuliyadda dalka iyo ummadaba naga saaran iyo diinta iyo dhaqanka waxaanu ka hadlaynaa wax weeye annaka oo ummada odayaasha ummadda reer Soomaaliland waxaanu leenahay walaalayaal waxaynu habeen walba ku seexannaa nabad waxaynu adduunyada ugu faannaa oynu kuwa walaalahayna halkaa isku dilaya ugu faannaa annagu nabad baanu haysannaa haynaga xumaynina qolada siyaasaddana waxaan leeyahay kubadda miiska dushiisa ku ciyaare laabta dadka ha ku ciyaarina adigoo wax dhowraaya inaad dhib geysato maaha oo meeshaa dhibadan ka dhacdo waxaan leeyahay sawdayaashu ka dhawaajiyeen qolada guurtida aad iyo aad waan u ducayna waxaan leeyahay ilaahay cimrigiina ha dheereeyo maadaama oo ku caan baxdeen oo ku suntantiin khilaafka Soomaaliland ina aadinku xalishaan waa ahaa in nabaddu dan u tahay dalka iyo dadka
يدين تبع وحكلي عنه شيء جنتي يا الدنيا دنا إن هو أقوليت لينو باقي وحلينو تري أن كهمين إن الملك قرنه وحياة نبضة إلى هاي كود كل إنتي هو نحرسته وحلينا ولا ليال ما تقول داو عنا إلى عثمان دك دقاسيو ولا ليال ما تم فيلينو كمان همينو من السجينو نبت قلي الدرو يحبط لعلا يلي بات لحذين كل لعلا يدد كلوك عيو وحن لوب بهنين شعبك السمال لا وحن لاحي قفك استويح وحكيه هنا نبت قلي ذا نبت قلي ذا عن الاشنو وحن رجينا سدال وذي هي نبت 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 لك السقيه نبت بين فعيسا وضن إن الوقية قالنا إلينو نبت كسقينا وحن رجينا إن إلى هاي إن نعلم بأيو أركم إذا عقاشا قبل كجبي ليه أي أو قباقية أصحابت معارض كاينا اللوبة أنا نحلي كان كعنت شعبها ولا مرتا سيكو سابسنا وحن نودي ريه وريه هاي كان معان ديك إبراهيم عقاشا يو أحكرتك قبل كجبي ليه وما تشيش رايزكو قبت قرق عقاشا مقالة ديك جبي لي أيا ستا غير مقلو موچي أي مدحوينا جمهورية دا سومالا جيتس دا اسكا تاقي خلاف كقلاه وكيلة دا سومالي لان sidoo kale waxay taageero u muujiyeen wax qabadka balaaran ee xukuumadda gudoodeenka ka yahay mudane ahmed maxamed maxamuud siraayo sidoo kale waxay tilmaameen in guud ahaan boo ku baaqayaan shacabiga kala duwan in guud ahaan ba ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyadoo xisbiyada mucaaridkana ku dhaliilay rabshadaha ay ka wadaan guud ahaan ba dalka uqaasho gobolka gabiley waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan ka hadlaynaa nabadgelyada Soomaaliland oo bariyahan dambe خل خلقني نما كان ضيع حسبيده اي دد او باقيا الى مظاهرات سمايان وامر حراره خاص نينكا حسبي كهضيا وانه كشيكه او كهضلا او كسو جيتا ددكا وحا او قبانيو اي وحو دولته شقينيسه مانتا كو بدليو وانه كهضلا لكن ما لها انه ددكا اولاد او باقو dadweynahan waxaan u leenahay gaar ahaan qolada reer barco ee sida qaldan u turjubatay asxaabtii qaranka iyo xisbiga wadani ee ugu baaqay dadweynaha dagaal iyo xabad madax dhaqameedka reer barco waxaan u leenahay warartay inuu nahay madax dhaqameedka aan ka baxna siyaasadda waxaynu nahay madaxda bulshada ku dhex jirta wixii bulshada u dagaaliya nabadgelyada aan ku waananaynagu xisbiga aad raacsan tahay laguma diidana inaad xisbi raacdo laakiin ha qaawinin baasho shaarka ka qaadin xisbigu waa xisbi qaran soomaaliland oo dhan buu u baahan yahay soomaaliland oo dhan buu ka doonayaa cod laakiin reer ma buuxin karo xisbi xisbiga haddaad gooyeysataan waxa weeye xisbiga xisbi reer wixii nabadgelyada wax yeelaya annaka ayaa kugu garab taagan haddaanu nahay madax dhaqameed haddaanu nahay bulshadii reer soomaaliland nabadgelyada wixii wax yeelaya annagaa dowladda ku garab taagan idinla garab taagan mana ogolin gacan bira inaad ku qabatiin baanu taana ogol lahay moogtay gacana aanu idinku siinayna intaasina waxa weeyaan waa dowladda inta madax dhaqameedka madax dhaqameedku ma aha isagoo dee inuu siyaasad ku milmaba ma aha moogtay waa hogaan ummadda bulshada idil waa hoggaankeegii weeyey wuxuu isku hayaa ummada idil buu isku hayaa reere idil buu isku hayaa qabiilo kala wada ah oo isku ah ayuu isagu hoggaan u yahay oo la eeganaya indhuhu si gaara ayay ugu shidan yihiin maanta haddii isaga lagu dhex arko xisbi xisbi isagoo ka dhex hadlaya oo taageeraya de waxa weeyaan waxa weeyaan magac xumadiisa sumcad xumo ayay meesha u tahay moogtay waxaan leenahay madax dhaqameedkana war aynu ka dhex baxno innagu haddaynu nahay madax dhaqameed siyaasadda aynu ka baxno laga doonaye shacabka ah ee beri la xukumaye maanta la xukumaye ee loo danaynayo in reer ahaan lagu rafto oo la yidhaayaa reer hebelaan xisbiyadii iyo qarannimadii soomaalilayn labadaba waxba u dhimaysaa kuma aynaan heshiin in reera lagu tartamo saddexda xisbi qaran cid walba way ku jirtaa mid reeru khaasi ma jiro
marka hadii la ila reeraha lagu tartamo waxaynu kaga meel dhacayna qaranimadii dastuurkii magacii Soomaaliland baynu meel kaga dhacayna waxaan ogol lahayn in lagu tartamo xisbiyo laguna kala helo si xalaala ninka helaara oo ummada si fiican u gaamiyo kan laga helaara barri u heliyo samro laakiin uu ku rafan ummada shacabka ee reer Soomaaliland xaraasha ee masaakiinta ee ciyaal iskuul leh ee madaxda barri wadanka hoggaaminaysa u baxale ee hooyooyin kale yaan u dhexdooda ka muusanaabi taasaa leeyahay nimanka siyaasiyinta waradda doonayso aan kulkaad wax doonayso waxa weeyaan waxa cidda kursiga aad ka qaadanaysa xisbiga kursiga ku fadhiya ee xukuumadda xukuumadda baylah lagama waayo dal idil bay xukunta dalil lama waayo waa bini aadam war dhaliisheeda sheeg dhaliisha xukuumadda sheeg intay wax dhintay sheeg oon been lahayn oo runa adigu waxaad ku bedelaysa waxaadsay dhintay anigu waxaasaan ku bedelayaana dheh anigu kolkaan fuulo waxaasaan tarayaa waxaasaan qabanayaa iyadu waxaasay dhintay waa loo baahan yahay laakiin looma baahna inta xisbigaaga ah ee ku taageersanood ka kacay tidhaa iyo yaa reer hebelay ka kacaa tidhaa suldaanada iyo cuqaashood dhiiri geliso looma baahna sidaa waxba laguma helo sidaa maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay ka warrabeen xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi Togdheer waxaana sheegeen in la soo aftaray shaqaaqadii maalintii shalay ka dhacday magaalada Burco waa kan wariyahayga Cabdistaar oo warkaasi noo faahfaahinaya maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada amaanka gaar ahaan taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta 12aad ciidamada qalabka sida Soomaaliland ayaa waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay xal nabadeed ka gaareen shaqaaqadii ka dhacday magaalada Burco maalintii shalay halkay ku soo urnaya sida wanaagsan inuu hawsha u wada qaadanay maanta in Burco nabad tahay isu timid wada tashatay wada hadashay isu garowday ayaa maanta halkan waxa kaga dhawaaqaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin ama inta wacni halkay ku jirto laysa qaato aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa ka degmahan iyo ka gobol ahaanba wax weyn bay runtii cuqaashu qabteen annana waa uga mahadcelinaynaa runtii waa dabcan waa dabeecaddii lagu yaqaanay Burco inay talada ururiyaan oo inta wanaagsan marka dambe laysa qaato wixii imika ka dambeeyana dee waa ka wada soconaynaa arrintu kolba halka ay insha Allahu tacaala inoo marayso dee wixii markay wax dhacaan sidoo dhacaan lama yiraahdo maxaynu ka yeelanba balayda waxaan deenu ka yeelay iminka aan isla afkarna odayaashii iyo maamulka hadaanahay inaynu amniga dhinaca uga soo wada jeesano inta yiri jirta iminka halkan waxaan ka cadeynaynaa in odayaashii iyo guurtidii iyo cuqaashii magaalada Burco iyo maamulkii gobolku hawshii shalay dhacday shaqaaqadii gabi ahaanba si wada jira la isugu afkartay inay u dhamaato halkan laga gaaray guud ahaanba nabadda magaalada Burco ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markay cuqal aad u tiro badan iyo odayaal ay kulan la qaateen guud ahaanba maamulka cuqaasha ayaa geestooda iyaguna waxa ay ballan qaadeen inay gacan bira ku qaban doonaan dhalinyarada had iyo goor dhagaxa u adeegsata mudaharaadka waxaan soo dhaweynayaa heshiiska dawladdu iyo shacabku gaaray gobolka Burco waa nabad Soomaaliland waa nabad waxaan halkan ka cadeynaynaa inaan hodoon shalay xanuunsanay maanta caafimaadnay haddii shalay xumad in la yara qabatay inaanu kiliinkii liqno caafimaadnay balaayo ma jirto balaayo ma jirto dalku waa nabad dadkuna waa walaalo waxna wada tuurtuur iyo wax waa dhici karaan sanabad weeye saaka waxaan uga mahadcelinayaa taliyaha qaybtada waxaan uga mahadcelinayaa bari saabka waxaan uga mahadcelinayaa meyar ku xigeenka dhammaan gudda nabadgelyada taliya qaybeedada aad iyo aad baa u shaqeeyeen nabadgelyada u sugeen wax u qabteen wax weeye xudan cuqaashinahay anagu waa ka hawlgalaynaa nabadgelyada waa ka hawlgalaynaa dejinta dalka waa ka hawlgalaynaa gobolka Togdheer dejintiisa waa ka hawlgalaynaa waa damaanad qaadaynaa saaka halkan maamulka gobolka iyo cuqaashii odayaasha wax garadka gobolka waxaan kaga wada hadalnay wixii shalay dhacay waanu ka heshiinay waanu soo afjarnay
in amniga aan ka wada shaqeynaa baan ku heshiinay ku talinaya laba xaalo waan ku talinaya shacabiga inay dhagax iska daayaan oo shucuurtooda si silmi ah u muujiyaan idina kuma diideyso laakiin dhagax iyo dhibta loo geysanayo hantida dowladda iyo ta shacabka ayaa meesha marin shacabiga waxaa ciidanka boliisku kaga adag yahay gaashaan yar iyo bur yar iyo gaas maas hadduu soo qaato waana laga heshiiyey maamulkuna waa qaato si fiican ayay arrintaa ka yeeleen odayaashuna waa la qaateen midina waa adkaynta nabadgelyada iyo haddii ilaahay ku runyay sidii loo qaban lahaa labadaasaa u saldhig ahaa arrinta la isugu yimi labadiiba waa laga heshiiyey dhinaca kalena bara saabka gobolka Tugdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Tugdheer Cabdi Muuse iyo mayor ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa waxay saaka booqasho ugu tageen dadkii rayidka ahaa ee ku dhaawacmay shaqaaqadii maalintii shalay ka dhacday magaalada Burco iyagoo dadkana xaaladooda ka wareystay sidoo kalena Ilaahay uga baryay inuu caafiyo wa Cabdi Sattar Sabri TV ga qaranka Soomaaliland Burco Marayaha telefishanka qaranka Soomaaliland mudan ee Khadar Xasan Cali Gaas ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhameystay fasax uu ku joogay dalka dibadiisa waramurtaasi ku saabsan waxaan noo diyaariyay wariyahayaga Suleiman Haybillaambad Garoonka diyaaradaha ee Ciigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxa ku soo dhaweeyay Marayaha TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas salaadiin wax garad dhalinyaro shaqalaha TV-ga qaranka ee wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Marayaha TV-ga qaranka mudane Khadar Xasan Cali Gaas oo qolka nasashada ee madarka Ciigaal International Airport ee ugu rami warbaahinta ayaa ka waramay socdaalkiisa howleed ee ku tagay waddanka Ingiriiska iyo wax qabadka ka soo baxay safarkiisa isagoo sheegay maareeyuhu in xiriir wada shaqeed u dhex maray shirkadaha TV qara ka caawiya dhinacyada qalabka runtii fasax yar oo in gaar aan ku maqnaa laakiin iyadoo ay sidaa tahay hadana hawlaha qaranka ee qof walba marka halka uu joogo waa inuu wixii fursad uu helo ka faa'iideeyo waxyaabaha muddada aan maqnaa soo qabsanay waxa kamida sanadkii hore waxaan kulan wada yeelanay qolada wasaaradda in hay'ad kaalmada bixisa oo Swedisha hay'adaas waxay noo ballan qaatay bari sanadka hore inay tababar siiso suuqfiinta Soomaaliland waxaan filayaa maanta maalin ay saxaafadu tababar uga baahantahay ma jirto oo mushkiladda taalay inuu ognahay iyo sidii loo bari lahaa maaha tababar uun laakiin bal sharciga saxaafadda iyo suxufiga fiican wuxuu yahay tababaran ku saabsan bay inoo ogolaadeen Swedishku inay dad dhowr boqol oo suxufiina inoo tababaraan waxaan aad ugu mahadcelinayaa ururka Somaliland Riksforbund jaaliyadda Somaliland ee Sweden oo sanadkii horena kulanka aan wada galnay iminkana teleconference aanu ku wada yeelnay iyagiyo hay'adda Forum Seed oo talabkii aan u gudbinay kasoo jawaabay waxaan rajaynayaa insha Allah taala inay sanadka cusub ay iman doonaan si ay wixii xaggan ku xiran u dhameystiraan aad baan ugu mahadcelinayaa dowladda Sweden iyo jaaliyadda iyo ururka Forum Seed hay'adda kaalmada dibadda ee Forum Seed kaba Sultan Hussein Ismaaciil Geelle Sultan Jaamac Isbaan Aadan iyo Sultan Ibrahim Sulub Nur oo iyaguna qayb ka ahaa soo dhawaynta Marayaha TV-ga qaranka ayaa si isku mid ah uga hadlay adkeynta nabadgelyada iyo sida bulshada looga baahan yahay inay cusub wada jeestaan wax kastoo carqaladeynaya nabadgelyada dalka uu ku taamayo anagu salaadiin aan nahay dadku waxaan farxaa nabadda waddankeenu wanaagsan yahay waxaanu Soomaaliya leenahay waanu ku dardaaraynaa inay nabadgelyadu iyo midnimadoodu ilaashadaan way ku dadaalaan war wanaagsan adduunyada caalamka laga geeyo horena waan uga hadlay imanka waan ku hadlaynaa wixii magaraysa Soomaaliya Soomaaliya waxay ku soo gaadhay isu tanaasul iyo wada tashi ku soo gaadhay maanta caalamka ku dhaafnay dowladaha waaweyn ayaynu ka nabadgelyo wanaagsan nahay waa hawlaha shacabiga dhalinyaro iyo waayeel aqooyahan wax garad culimada diinka xilay soo wargeliyo halay raashay nabadgelyada midnimada waxaan leeyahay dibadda iyo gudaha dalka reer Soomaaliland waan salaamayaa marka ugu horeysa mar labaad ka waxaan leeyahay guduhu ha ilaashado nabadgelyada nabadgelyada waa lagu dhaqdaa waa lagu daacaystaa waa lagu tukadaa waa lagu seexdaa nabadgelyadana aan ilaashano dhalinyaro iyo waayeelba waa nin horumar weyn ku talaabsaday intii uu joogay TV-ga qaranka
wax badan qabtay isbeddel muuqda oo la tallaabsanaya ee xukuumadda jirta ayuu sameeyay ee gudaha iyo dibadba intii uu joogay barnaamijyo fara badan waxyaabo badan buu ku soo kordhiyay TV-ga qaranka maadaama uu ninka dhalinyarada dadaalayahay wuxuu naga mutaystay inaanu soo dhaweyno waanu soo dhaweynaynaa waxa iyaguna halkaas ka hadlay qaar kamid ah dhalinyarada dalka oo maareeyaha ku amaanay waxqabadka uu gaarsiiyay muddadii wuxuu ka hayay gabagabadii maareeyaha TV-ga qaranka ayaa waxa uu maandaqay dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka iyo kuwa wasaaradda warfinta sida fiican ay ugu soo dhaweeyeen dalkiisa hooyo wafdigii wasiirada ahaa ee hawlaha shaqo u joogay gobolka Sool ayaa ku wareejiyay gudoomka waxbarashada gobolka Sool dugsi boodana xukuumadda Soomaaliland ka hirgelisay degmada Aare Cadeeye waa kan wariyahayga Barkad Cumar oo warkaasi noo faahfaahinaya waftigi iyagu hawlaha shaqada u joogay gobolka Sool ayaa saaka waxay kormeer ku tagen dugsiga boardingkeed magaalada Aare Cadeeye duuletka magaalada Laascaanood waftigan oo weheliyay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan iyo waliba ku xigeenka duqa degmada Laascaanood gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool ayaa saaka reeriisii hore waxay kormeer ku tagen boardingka dugsiga boardingka ee dhawaan xukuumadu ka hirgelisay magaalada Aare Cadeeye odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Aare Cadeeye ayaa si ballaaran soo dhaweeyay iyagoo ku wareejiyay dugsigaasi aad baan idinka soo dhaweynaa waana ku faraxsan lahay dugsigaasi sida hore loo sheego mid aan yaadu qeyb badan jamhuuriyadda Soomaaliya oo ugu hambalyeynaa madaxweynaha ee wasaaradda maaliyadda oo loo dhisay haddaan Aare Cadeeye lahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa ugu shirnaqna ilaahay wasiir dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobollada bariga Soomaaliland madaxweyne Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle ayaa isna dugsigaasi ku sii wareejiyay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool waxaana uu sheegay in dugsigu laga bilaabo maanta ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay gacan ku hayntiisa kala wareegtay deegaanka anagu waxaan islaahayba markii boodhanka la galo hadii ayna ka dhigo halkan ay loo soo guuri doono marka insha Allah ilaahay idinkii halka waxaan soo ona wasaaradda waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee gobolka baa ku leedahay wakiil tii wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabadh baa xuquuqda sansab la yidhaahdo way dadaashay intaasi waxaan u baahanayaa 412 iskuul inay tahay markii aanu baanay muddadii aanu kormeer ku jiray Sool inay ka kooban tahay 412 iskuul baa furan waxaan gacanta ugu rajeynayaa wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan iyo waliba wasiir ku xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ayaa iyagu si isku mid ah uga hadlay dugsigaasi boardingka halkan saaka waxaan isugu nihi iskuulkan sidii loo dhaqaajin lahaa hawshiisa ee loo hawlgelin lahaa wasiirada gobolka madaxweynuhu soo diray oo dee meel walba faragelinayo meel walba duwanaya dhaqaajiyaan ayaa ogaaday baahida meesha ka taagan sidaa uga dhow wasiiradu u yahay iskuulkii weyn la dhaqaajiyay hawshiisa la galaa halka saaka qodob badan baa ka muuqda oo aan dayacmin oo sidii loo dhisay runtii dee u dhisan sidaa laga warbixiyeyna halka markii laga dhisayey deegaanka magaalooyinku dee waxay leeyihiin meelo ka baxsan oo halkana caasimadii dee gobolka Sool magaalada dee Aare Cadeeye waxay u jirtaa dhowr iyo toban kilomitir dhowr iyo toban kilomitir goos jirtaa kama foga waa 30 kilomitir oo kama foga oo cidda xagaa ka timaadee halkan la keena waxay ka baxsanaysaa hadda inay garanaysaa suuqii iyo dugsigmadii iyo wixii inuu inaa kasoo fogaado arrinku uu qaybsan yahay waxa deegaanka laga doonaya una iskuulkooda ilaashadaan oo waashmaanka ku filnaadaan oo dayaca ka ilaashadaan oo waxa ay ka ilaashadaan dadka deegaanka oo laga doonaya neefka ariga maanta la iibiyo ninka maanta ilmihiisa halkan keenay neef ari iibiyo bishii dee neefka arigii wuu ku filnaanayaa marka dowladduna ay waxu raadisay wax laysku kabo labada laysu keeno dugsigan boardingka ayaa dhawaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka hirgelisay deegaanka Aare Cadeeye ee duuletka magaalada Laascaanood waa Barkad Cumar Axmed Tilmaamiga qaranka Soomaaliland Laascaanood wararka ay noo soo direen wariyaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Faarax Cilmi Goodoole oo weheliya agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliland ayuu weheliyan ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta hawlgalka dhinaca wax soo saarka dalka ka fuliyay deegaanada mashruuca banka wajale ee ciidanka qaranka Soomaaliland ku leeyihiin wax soo saarka beeraha
ciidankan oo guud ahaanba lagu qiyaasay 600 oo askari isla markaasina ka qayb qaadanaya wax soo saarka dalka ee wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland hormoodka ka tahay ayaa goreenba wasiirka wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Faarax Cilmi Geed oo leh hadalo kooban oo halkaas ka jeediyay waxa mahadnaq ballaaran u soo jeediyay ciidanka qaranka Soomaaliland dadaalka ay kaga jiraan wax soo saarka dalka marka labaadna ciidamada qaranka oo had iyo habeen u soo jeeda waddankan nabadgelyadiisa kana qayb galaya wax soo saarki waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee degan qaybkan ciidamada qaranka oo runtii Ilaahay ku galaday roob wanaagsan maxsuulkii inoo soo baxayna maanta uu yahay mid qiimo leh inagoo ku hamiyeynay inaan ka sii kordhino kana samayno meeshan dhaamam waayo roobku hal roob buu wixii oo dhamma kaaga dhimanaya inaynu ka samayno biyo joogtaa oon dhaamamo qodno alxamdulilah maanta baldowsarkii waynu haynaa cagafyadiina waynu haynaa aan dhulkaasoo dhan bannayno sanadba sanadka ka dambeeyana wax soo saarkan kordhino insha allah halkan dee maanta hadal badan uma baahno agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdullaahi Faarax Ismaaciil oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay isaguna sidoo kale ka waramay waxqabadka wasaaradda beeruhu ka qabatay wax soo saarka dalka inaynu ka qayb galayno hawshii mashruuca qaybta ciidanka qaranku hayo oo wasaaradda beeruhu beertay goynteedii inaynu wasaarad ahaan iyo ciidan qaran ahaan ka qayb galayno sharaf bay inoo tahay maanta sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland iyo waliba isku duwaa wasaaradda beeraha gobolka ayaa iyaguna sidoo kale maadnaq ballaaran u soo jeediyay wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland hormoodka uu ka yahay wax soo saarka dalka waa Nimcaan Dheeg Ibraahin TV qaranka Gabiley wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Saciid Reegal ayaa waxa uu u furay kulan lagu horumarinayo dhalinyarada qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliland warkan waxa hanoo diyaariyay wariyahayga Cabdiraxmaan Muuse kulan aqooneedkan oo muddo laba maalmood ah ka socon doona hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxa faahfaahin ka bixiyay agaasimaha waaxda dhalinyarada wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada ee dalxiiska Soomaaliland mudane Umar Cali Cabdi Sayid Umar kaasi oo sheegay in lagaga doodi doono muddada uu socdo sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland iyo dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada dalka kulankeenan waa kulan hadii Alla ilaahdo laba maalmooda waa kulan ku saabsan consultation ama debate oo Youth Development Fund sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland iyo istaraatiijiyad iyo istaraatiijiyada dhalinyarada ee shaqo abuurka marka labada arrimood ayaa isa saaran oo hadii Alla ilaahdo labada maalmood aynu wada joogno insha Allah aynu ka maxaan ku jiraa ka wada hadli wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Soomaaliland mudane Cali Saciid Reegal oo kalmadii furitaanka kulankaasi ka jeediyay ayaa dhalinyarada uga mahad celiyay ka soo qaybgalka kulankan waxana u sheegay in loo baahan yahay in dhalinyaradu ay ka faa'iideystaan ummadana uga faa'iideeyaan aqoonta halkaasi ay ku qaataan labo qodob aad iyo aad u muhiim ah midna uu yahay youth development fund-ka midna uu yahay strategy employment strategy uu yahay labaduba waa laba aad iyo aad runtii muhiim u yihiin waxaan jecelahay inaad aad iyo aad uga faa'iideysan doonto labada maalmo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka waramay habsami socodka hawsha bixinta kaararka jinsiyadda muwaadiniinta oo laga bilaabay magaalada Hargeysa waramurtaasi ku saabsanna waxaa nooga diyaariyay wariyahayga Jacfar Axmed Bade agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Cabdisamad Cumar Maal oo xafiiskiisa ugu waramayay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyay wareegii labaad ee qaadashada kaarka lafta ah ee diiwaangelinta madaniga ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Maal waxa uu bulshada ugu baaqay in ay
feejignaadaan isla markaasina ay la socdaan fariimaha lagu soo diri doono taleefanadooda iyo qoraalada ay wasaaradu ugu yeedhiso dadkii hore u qaatay warqadii diiwaangelinta iyadoo la siin doono kaarkii diiwaangelinta ee rasmiga ahaa. Waxaanu sheegay in wasaaradu ay u yeedhi doonto kalba cidii u diyaariso kaararkaasi lafta ah, isla markaana magacyadooda lagu soo dhejin doono goobaha ay waqtigan ka socoto qaadashada kaarka oo u horreysa hay'adda shaqaalaha dawladdu. Waxaan sheegayaa maanta inay tahay maalintii labaad ee kaarbixinta dadka si diiwaangeliya hargeysa aan ku jirno. Waxaan u dirnay fariin xagga mobaylka ah dadkii iska diiwaangeliyey halkan maalintii ugu horreysa, dhexda cisha ugu horreysay ee taariikhdu ay ahayd 25-kii bisha Khamiis ahayd, 27-kii iyo 28-kii ayaanu bixinaynay shalay iyo maanta. Waxaanu ka bixinaynay halka hay'adda shaqaalaha dadka markaa waxaan u diraynay system ay noogu imanayaan, waxaan u diraynay fariin xagga mobaylka ah oo ay ku qoran tahay weliba ID numberka, nacam, tirsiga numberka IDgiisa. Marka markuu goobta yimaado qofku, waxaan u diyaarinay team wata qalabkii diiwaangelinta oo kale, deeta saan u cabayno aan u hubino qofka kaarka qaadanaya inuu kii asalka ahaa diiwaangeliye. Waxaa la gelinayaa dhaatada ku qoran fariinta ku qoran mobaylkiisa oo ah muxuu ahaa ID numberkiisa la gelinayaa kombyuutarka. Dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland waxa uu fariin dheer u diray dadka aan weli isdiiwaangelin ee ku dhaqan gobollada Maroodi Jeex iyo Gabeley, kuwaasoo ugu baaqay inay isku diiwaangeliyaan sida ugu dhaqsa badan. Sidoo kalena waxa uu baaqkaasi la mid a u diray gobollada Saaxil iyo Awdal oo dhowaanta ay ka bilaabmi doonto hawsha ballaadhan ee diiwaangelintu. Waxaanu ka warramay nidaamka isugu xigi doonaan gobollada iyo degmooyinka dalku. Waxaan ku jirnaa diyaar garow aan uga ambabaxayno gobolladii kale, annaga oo markaa fokuska saarayna degmooyinka darajada eeda ah. Waxaa hadda beebka noogu jira waa gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal, inaan ka bilowno magaalooyinka Buurame iyo Berbera. Aan tagno immediately sida imigaano qorshahay uu yahay uun diyaarinay. Haddana waxaan ku dhisan garaynay inaanu gobollada ku tagno waxa weeye annagoo qorsho comprehensive for heer gobola. Marka hore waxaan sidayna qorsho heer national oo waddanka oo dhan aanu bisinay. Kulan ku saabsan hannaanka ay dowladaha hoose u xakameyn karaan qashinka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waa kan Khadar Quule oo warkaasi mar kale noo faahfaahiya. Kulankani oo lagaga hadlayay nidaaminta qashinka iyo siyaabaha loo xakameyn karo, tababarkani uu soo qabanqaabisay ururka Algas, waxaana ka soo qayb galay mayradani oo ka kala socday degmooyinka Hargeysa, Saylac, Sheekh, Berbera iyo Buurama oo goobjoog ka ahaa dhammaan magaalooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca GBLG-ga ee dowladaha hoose. Iyadoo ay kulankani uu socon doono muddo 2 bisha ayaa inta uu socdo, waxaa lagaga hadli doonaa sidii loo habeyn lahaa qashinka kala duwan ee ay dowladaha hoose maamulaan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydid Sooteelko oo iftiimiyey dhinaciisa in ay waxyaabaha ay ka bartaan ay ku dabaqi doonaan howlahooda shaqo. Mayorka caasimadda Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlay waxa hadaladiisi ka mid ahaa: waxa weeye nadaafadu waa caafimaadkii caafimaadku mata waxa weeye qofkaas wuxuu ahaa waxyaabaha ugu muhiimsa weyne. Markaa iminka fiyaxiisa boosaskii ugu jira markuu boosaskiisa shaaci dhamaysto booliskii maxkamadihii inaan ku tababarno oo waxa weeyaan qofkii qashin wado ku daadiya ama beeraan sharci ahayn in maxkamada keeni karo qofkaa lagu xukumi karo waayo qofka bini'aadmigaana dee sumcadiisa waxaa ugu xun in lagu eedeeyo wuxuu asi u ka waayay qashinkii kasoo baxay noloshiisa buu qaaray ee waayay. taasina waa arrin aad muhiim ah ilaa aan taa helana qashinka wado lagu gurayo eeyayo kalaabtanahaye meel banaana la dhigayo muxuu ahaayada xoolagama qaban karo. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan degmooyinka Soomaalida in ay muxuu ahaaye sharciga qaataan weyaashooda deegaanku eegaan waxidu jaraan waayo waxa weye waa kaladuwayna xaalada kadibna ay muxuu ahaaye ansixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha soo gudbiyaan si aanu sharciyad ugu helno qaabal qashinka.
دين عقلي وحال كاسي كهالي ما يردي كلا دوانا كساقب قلي وحال الدمان تودين عوج الشيجين إن يادو كفر حسن هنا لبض عشاء وصعدا يصيد عوج قيب قانون دونان كنا طبق دونان هولو هذا شقو صدق كنا وحيف تيمين مركا أي تجانا جوبه هجا أما مقالو إنك أي معمولان أي وح أي كبرتان هالكني أي جين دونان دولة هجا هوسس أي يجونا أي وانفعان جبي جبي دي وحال كاسي كهالي غير كم بد مسؤولين تا كلا دوان إسوا قبنا qabisay waxaan dhamaantood aad ugu mahadnaqeen mas'uuliyiinta kala duwan ee maay rada ay wali banaa dadka kale ee ka soo qayb galay waxaan aanay sheegeen inta uu socdo kulankani inuu ahamiyad weyn oo ah dhinaca qashinka laga gaari doono iyo wali banaa sidii loo nidaamin lahaa wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland Aadan Axmed Cilmi Dhoola yare ayaa waxa uu sheegay in nabadgelyadu tahay hanti qaran ku leeyahay isla markaana aan cidna laga ogolaan doonin inay dhaawac u geysato wariyahayaga Cali Axmed Cawaale ayaa warkaasi noo faahfaahinaya wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Aadan Axmed Cilmi Dhoola yareeb ayaa waxa uu ugu baaqay xisbiyada mucaaradka in ay nabadgelyada iyo jiritaanka qaranimada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kala shaqeeyaan xukuumadda haatan talada haysa isla markaasina aan loo baahnayn ficil kasta oo ka dhan ah horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliland ku naalanayso ee tacabka badan ku baxay waxaan u sheegay oo kale in xisbiyada mucaaradka looga baahan yahay in shuruucda dalka ay ilaaliyaan oo ay ku dhaqmaan isagoo mujtamaca Soomaalilandna u soo jeediyay in ay nabadgelyadooda ilaashadaan oo abuuri hantida ugu weyn ee ay Soomaaliland haysato ee mucaarada waxaan leeyahay ee kursigani ama xukunka adoonaysan hadii ay noqoto in dhibaato iyo khalkhal uu dalku galo waa ka ku soo socotaan waa ka doonaysan hadii Ilaahay idin qoray in aad bari ku xukuntaan dadkan iyo umadan iyo dalkan sidaa darteed waxay ku wanaagsan tahay in aynu dhamaantiin inagu hareeraysay saysana u soo marro dariiq sax ah aynu wada ilaashanno dalkeena iyo dadkeenaba wixii xumaana iyo wixii inooga imanaya dhibaatooyinba ee iska ilaalinno mucaarad iyo muhaafidba nin wal oo kastaaba wuxuu jecel yahay markuu kursiga yimaado in lagu ixtiraamo in laga dambeeyo waxaan leeyahay maanta run ahaantii booqashada madaxweynuhu waxay ka tarjumaysay sawir aad iyo aad u qurux badan oo cadawgu aanu ka faa'iideysan mid gudeed iyo mid dabadeedba taasoo ay tahay sawirkaasi wuxuu muujinayaa in dalkani nabad yahay inuu ammaan yahay xildhibaan maxamed axmed obsiyo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ka waramay shir uu kaga qayb galay waddanka urdun kaasi oo ku saabsanaa baarlamaanada wariyahayga khadar quleh ayaa warkaasi mar kale noo hayaa ugu horeyn waxa uu xildhibaanku ka hadlay shirkani jaraa'id iyo ujeedadiisa sidoo kalena waxa uu tiimiyay in shirkani yahay oo kaga qayb galeen waddanka urdun halkaasina waxa uu xildhibaan axmed maxamed obsiyo sheegay inuu ku soo bandhigay qadiyadda jamhuuriyadda soomaaliland sidoo kalena uu shirkaasi ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda waddamo kala duwan soomaaliland ay qayb ka tahay xildhibaan axmed maxamed obsiye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi shirkaas waxa weeye mowduuciisa guud waxa weeye xakamaynta hubka fudud iyo kuwa culus dalka marti geliyeena wuxuu ahaa boqortooyada haashimiinta ee urdun kulankaasina dadka qabtay waxay ahayd qolada qolo baarlamaaniina oo ku midoobay ama ku dahoobay muxuu ahaa si ay u caalijaan ama ay mawduucan small arms and light weapons ka sheekayaan parliamentarian form walaya la yiraah marka kuwaas iyaga ayaa muxuu ahaa soo bandhigay ama qadiyada kulankaas ka dambeeyay goobta lagu qabtayna waa xarunta baarlamaanka ee urdun shirkuna waxa weeye muddadiisu 2 cishe ahayd 13-kii bishii 12-aad 2014-kii dalalka ka soo qayb galay aad bay u badnaayeen runtii America Latin muxuu ahaa America iyo muxuu ahaa Middle East iyo ayaguna Africa xoog bay uga soo qabteen dalalka runtii il xusid mudan Soomaaliland baa ka mid ahay oo aan ugu amatalayay munaasabad lagu caleemay saar iyo boqor cusub oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag wariyahayga Maxamuud Maxamed Saraaf ayaa warkaasi noo soo diray
وحان سيان لوك الهرين ومقي ميسالي لوغو على مساري مقالة يبيه قبر كالسناك بقر إبراهيم محمد حسن قعما يري وكسو بيريسا حدا مدح رغميات كقبر كالسناك يسمال لنبا وحانا مناسبة دي على مسار كبقر كالعنصب وسوي اللو سوق من قابية كسو قيب قلي مسؤولين تمامو كقبر لذا برني السناك يدقموين كودا سلادين بقروه عقال قونيها النور دلنيرو حل ديبانو هاوين يرقو ينادو ترابدن وككلا يميد ديگان ادو كلا دروكسن مناسبة على منصار كبقر كان عصوب ولوغو قبتي فقراها قيد كتاريخي مقالة يوبيا يا وحا كقيب قاتي وقن فردائي قاديد ادو ترابدن وانا وقورين بمناسبة على منصار كبقر كاسكا اللي عقاش بيشا وبقر كسو جيدو هالكاسكا عدي يسيدا يسيقو رعسيين على منصار كبقر كان يكلسوني ذا بوحده اي بقر كوكبان وحيوغنا مناسبة داسكا اللي حبناد وطرا بدانو يسوكو جري بقرر سلادين عقالي ومسولين ودامان تود بهالكا سيكاسو جيديي خود بدوكو وچهان بوغادين دعو يدردارن يوغو دامان تود نددكي هالكا سيكا اللي اي بقرر كان عصوب وقود دعيين ان حلكا سي لو اقمده ويلاحي وفدو ديو بقرر كان وابقر سلالان وابقر ريسانات وابقر برشد عرقابو يا اغير كيو بقرر ودامو هاني بقرر وحان تسو اوشيغ يا بقرر كا إنه كشف أيوة وناجا ذلك وناجا فرا وحلاري وحش حمانا وكور تيجي دونا سيري وأول بوجا شرين شري وان محرم صارنا حتى أنا نهاي بقولي أنت فرصة كلها يقبل كسراء ولا ما وحلاري ياض وشو دوين إنا بقر كعصب إنه نقض بقر بيشة أنفع مكان سكن نهاي ينام بغر إبراهيم أين النبو على مسار مانتا لكن وهروها بغر إلى هين وكدقي بغر كوح اللي هاي بغلق الدورتي كسو دوو قولها السمدة مركة هوري سناك بري مانتا وحتى هاي بغر كميدا بغر دا انت في سوماليا كو هذا الشا وعيقنا مناسبة دا سكا اللي مسولين تا قبلة دا برين يسناك يردقموين كودا ويقنا بلنقا دا ينا إمامولادو دا اي بغر كان عصب لشاقين دونان وحانا قبقبه دي مناسبة دا سكا اللي بقر كان عصوب إبراهيم محمد حسن قعما يرى يساقو هالكاس نكا عدهين وبرشادة رير سومال لانو قشاقين دونو عدالات سنان يمدنمو إسلاماركاس نو ديراد دا ساري دونو دين عيادة حوشين تا نبادقليا دا يهورمارين تا برشادة قبل كاسناك وحانا بقر كو هالكاس كاسو جيدي يدو عده رو داقاجسي قلوبتي قلنطي انتا كدبنا وحا هالكاسي بقر كا عصوب مدحا لوغو ساري دوبكي عمامة دا داقنكا يدو إلهينا لوغو برينو حلكاسي كو أسترو ومحمود محمد حسن صراف تيفي غرنك سوماليلان أرقابو ومحمود محمد حسن صراف راديو هرقيسة أرقابو مناسبة دا حلكا لوغو كالوريتشين يو حقايي هوري دقمة دا دار السلام يو حقايي عصوب ولومك عابي دقمة دا سيايا لوغو قبتي حرونت دقمة دا سي وريهي حمسة قربانا يوركا سينو هيا مناسبة دانا يا هيد من حركة لوغو كالوريتشين يو حقايي دقمة دا دار السلام يو حقايي عصوب محمد الشاحل وريجين تاكسو قيب قلي قدومية ها ديقمدة يو قدومية كوحيقيقة ديقمدة دار السلام دان يرو هاوين يا عقال وقورين وحالكا سيقال دي قدومية ها ديقمدة دار السلام أحمد محمد كبار وشيقي إنو حكايي هراها مذف فرعون كانسو بحاها وليس شقو حكاييهان عصوبنا وشيقي إنو نقن دونو مكتا واتبات كيس شقو حكايي هرا هذه أدمتي وتأخذ هذه سلعة شيكي ولكن أنا أخذت جسدان شقيني حقيها عصبنا سجرا دور بحدي سوى مغرسا الله يسجر حقيقة ربه حقيقة ربما وضوط عيننا لما تريد دار سلم وضوط عيننا قدومي كحقين كدقمدة دار السلام أحمد إبراهيم مذر أو إسنا مضشها سيكاهدلي وحاذ الذي سيكمدها وعنين هينا إن مسؤولة إن أبوك أيش كنت برد أيك تبتار من نبا عن كشقين بوها وحن دجان كويسكو مديري وحن لي هالكلكا سو هيسي الى هي سايغي دوكسي امي كان هكي كلامي وريتي با الى هي غرب تاع حكم حكايا عصب فؤاد الشيخ ابراهيم كوشيم ايا اسنا شيغي ان حلكان او قادي او كسو بخي دونو شيغينا ان او كبلابي دونو هورمر بلادن دغمدا دار السلام يو خطبت مانتي يا لم يتكدوا عم نوچن دونا تو الى هي دادس تكبلو سو صدا دو إلهي قدر وعن طلابته هرية كقادة دونا دو حاب ويتو مرقع الصوص أطان قاعدوا كعد ليه هاي يعني قاعدوا من بلا صوص أمر وحرتين هنا أنا أعرف كلينه وطلابته هرية سنة قادة هون نقدينا ودلها قاعدين دو إلهي هذا حرم الدقمة دوارة بس دونا ليه قرا
waana ku urursanay maamul ahaan iyadana waxaan u gabardegeli doonaa sida ugu fudud ee aan taa ku dhisi karayna haddii ilaahay dhaho. Gabagabadii guddoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa xilka u kala wareejiyey labada xoghaye. Waa Xamse Qurbaani, telefishka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, degmada Daarasalaam. Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas ayaan ku soo gabagabeynayna warka telefishka qaranka Soomaaliland. Aad ayaan idinka mahad celinaynaa qadarka waqtigeena aadna siiseen aad ku daawateen warkan muddada uu socday. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Saxardiida. Intaan warkan warka xiga ku kulmayna waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته.